kumdonta waxaa kamida maamulka somalilan ayaa waxauu sheegay in gebi ahaanba ay tahay in odayaaha dhaqanka ee dhowaan waawaanta tagay magaladargega baxaan maamua adabataabada iyo hadal kasoo yeedhay qaar kamida siyaasiyiinta ugu weyn ee maamulkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ay sida maamulka muuse bix a u go'an tahay in xasuuqa iyo dhibaatadu ay sii socoto xalka iyo nabadana e lagasii fogaa ee aan ilaa iyo hadda midho <muchos> dhalka noqonin ee ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mida madaxda dalalka ay ka joogaan ciidamadu ee soomaaliya ayaa bayaan ka soo saaray shir ay ku lahaayeen kambaala ee caasimadda dalkaasi uganda haddaba warmartiyeed ka soo baxay shirkaasi ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa

ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawaneysaane la socd wanaagsan fadlan xadiyad janal ku cusubtaa ina subskrybta kailoobin gamalaalkana fronseo la socoto wararkay warbixinada ku saabsan soomaaliya caalamka intiisa kale intaas waxaan daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn haatan iyo aafaahsan ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wucud ee somalilan faysal cali waraabe oo maanta shir jaraa-id ku qabtay ayaa ka hadlay arrimaha ergada odayaasha dhaqanka ee ka baxay magaalada muqdisho ee nabadaynta u tegey magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somalilan faysal cali waraabe ayaa sheegay in odayaashaasi ay mareen wadda qaldan islamarkaasna dadaalkoodu ay markii horeba ay ka bilaabeen meel ka baxsan somalilan oo ah garowe sida uu sheegay waadana muddaa maamulka somalilan inuu ku dhacay cudur garowe iyo majeerteen iyo waxyaabah la mida oo inta badan midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya uu isku si uga hadlaya taasi oo aad moodid in naftu ay la gashay inay miciin badaan ekaarka qabiilka oo ilaay hadda eu shaqayn la iyada oo kaarar fara badan oo dhinaca qabaa'ilka ay eku awrkacsan rabeen ay u shaqayn wayeenae ayaa sidoo kale waxauu tilmaamay in odayaashaasi aysan ahayn dhexdhexaad isla markaasna ay wax ka qaban lahayn xaaladda ka taagan soomaaliya sida uu hadalkiisao dhegay faysal cal waraaboo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ergadaasi ee ka timid dhinaca magaalada muqdisho ee ku sugan magaalada hargeysa inay iskaga tagaan somaalilan oo ay ku laabtaan magaalada muqdisho anigu waxaan dhihi lahaa iska noqda somalilan iyo reer laascaanood waa dad walaala ah wayna heshiin doonaan ayuu sidoo kale hadalkiisa ku sii raacyay ugu dambayntii waxa uu fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi muuse biixi isagoo ugu baaqay inuu gudagalo doorashada si xalwaar looga gaaro xiisada ka taagan somalilan si kastaba odayaasha dhaqanka ee ka tegey magaalada muqdisho ayaa ku sugan magaaladaasi hargeysa waxaa kaloo aad mooddaa in ay iskuwada mid ka yihiin madaxda maamulka somalilan mucaarad iyo muxaafid arinta ku saabsan odayaasha dhaqanka oo marka hore meeshay dhibku ka dhacday ee ku soo horreeyey oo halkaasi tegey waxaa kaloo xusid mudan E, in maamulka muuse bixi uu amarkii horeba uu sheegay inay qalad ahayd inuu laascaroo tago taasi oo macnaheedu tahay in ay rabeen xataa guddigaasi odayaasha dhaqanka ka kooban ee xaaladda nabadda u socday inay doonahayeen in iyagoo dhibaatada meesha taalla aan soo arag oo indhahood ayna in macalin u ahayn inay hargayse ay ka degaan waxa iyagu rabaan iyo sida iyagu rabaan ay wax u sheegaan waxyaabaha meesha ka jira iyo xaqiiqada meesha ka jirtana indhaha intii laga qariyo war kale loo sheego taasi oo aan marnaba macquul ahayn dunidoo dhan ayaa arintan la socota hay-adihii caalamiga wart iyo warbaahintii caalamiga ahayd ayaana meesha tagtay ha-ada amnesty international ee u dooda xuquuqan aadanaha ayaa warbixin dheer waxay ka qortay tacadiyada ka dhankaa xuquuqul insaanka ee ay ka sameeyeen ciidamada maamulka somalilan hadaba doonista maamulka muuse bix isagoo dad biniaadama oo guryahoodii degan inti duulaan ku qaaday duqayn afar iyo labaatanka sac ku hayo muddo saddex bilooda haddana raba ina waxaas ay duugaan ayadooa xusiid mudan tahay soddon iyo dhowr sano inay xasuuq iyo dhibaato ay ka caban hayeen waxay ka caban hayeen ayay rabaan dunidao dhan ay u sheegahayeen soddon iyo dhowr sano welibanaay ku lacag qaadan hayeen maanta inay dad ku sameeyaan haddana ay duugaan oo ay qariyaan nacaybka iyo cuqdadda ummadda soomaaliyeed ay siyaasiyiinta maamulkaasi ay u hayaan mar kasta inuu hadda ay kasoo fakanaysa dagaalka laasxanoodna wax fara badan oo gudaha maamulka somaalilan ka jiray iyo madaxdooda ee welibana dhaqanka dhabta ah ee dadka soomaaliyeed ay kula dhaqmaan ayuu bannaanka keenay horeyba waxaay ugu dabaaldegi jireen dhibaatooyinka ka dhaca magaalada muqdisho maantana waxaa mooddaa إن أي وحفر بدان أو ضد كسر أمريكا قرصنا كرك أي كليل ك أي حب ضد كسر على ثلاث سعنات أي وحفر بدان أي بنان ك أي كين ضد فر بدان أي وأيضا أما بليها دود بيسي وح أي سويدين هيان أو أي سؤال بقولنا هيان مجال هذا مقدشة قرحيه دي كده عي أنت ما أمريكا سوامري لأن وضد لكم مشغول سنيا وأو يراد صوابته أمريكا ما waa maadaama inta badan fartal ay ku godan tahay maamulkaasi in uu xidhiir iyo gacan saar la leeyahay taageerana kooxda argixisyada al-shabaab ee dhibaatooyinka ay ka geysanaysay guudahaan dalka somalia gaar ahaan koonfurta soomaaliya sibamagaalada muqdisho ayadaoo rag madaxa siiba maayirkii hore ee magaalada hargeysa uu hore u sheegay bisada hargeysa ku nool in qofka soomaaliga ee muwaadinka ee ku nool magaalada muqdisho inay ka nasiib badanta arimahaasi oo gaf iyo maragta kudigasho ahayd hadana waxaalais weydiinayaaba inta uu dagaalku socdo dhibaatadii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho oay yaraadeen marka dad badanbawaaay fartiuugudaaanodhinaaleu gadinhayaan inay maquua dagaakalscanood w farabadanatmgtaa xidiiinta argixisadainaygacansaa leyiiyagu ayaaablrag madaxweynihii hore ee dawlad goboleedkaasi puntland sidoo kalena ra-isal wasaarihii horeee soomaaliya ahaa isagoo welibana sheegay inuu dowladda ingiriiska arintaas u gudbiyey waxaa kaloo eedaas welibana kusoo daray in dalka ingiriiska laftiis uu ku dhaqaalsiinayo arintaas hoos u hadal ee ay markaasi safiir ingiriiska u fadhiya abdisabab uu u sheegay marka arrimahaasi o dhan markaa fiirisid waxaad mooddaa wax badan oo ka qarsoonaa bulshada soomaaliya in dagaalka laasxanood uu kor u soo bixiyo ayada oo magaalada hargeysa calankii dadka lagu xidhayay iyo dadkii koonfurta ka tegahayey ee la xidrayay intaba hadda lagu qaabilay oo sheekadii irirsomaaliya markii maaragtay ay wadeen calanka soomaaliya lagu soo dhoweynhayay taasioo muujinaysaba in reer laascanood emidnimada ummadda soomaaliyeed iyo maamulka egoonugosadka sheeganhayay inay kuwa qasbeen wax fara badan oo markii hore xagooda dil iyo toogasho ka ahaa inay hadda ay soo dhaweeyaanksoo qaybaha kale ee baraamidan ad kula soconaysaan ugudambeyntii madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan soomaaliya oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada kambala ee dalkaasi uganda ayaa laga soo saaray bayaan shan qodob ka kooban bayaanka ka soo baxay madaxda ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu isla qaateen hirgelinta habraacyada dhimista ciidamada artemis oo sida ay qorshuhu yahay soomaaliya ay ka baxaan dhammaadka sanadka soo socda ee madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan soomaaliya ayaa qiray muhiimadda in la helo edhaqaale ku filan iyo taageerada ee saadka oo ciidanka e xoogga dalka soomaaliyeed la siiyo si buuxdo si uula wareego amniga dalka dhammaadka ee sanadkan ayaa lagu yidhi warmutiyaedkaasi kasoo baxay sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa bayaanka kasoo baxay shirka maalmihii dambe ka socday kambala in la qaado cunaqabateynta hubka een lana dhaqangeliyo e, qorshaha kala guurka ee soomaaliya si loo helo soomaaliya nabad ah ayaa e, lagu yidhi warka kasoo baxay madaxda ka shiraysay ee ciidamadu ay ka jogaan e, soomaalia ku shiraysay magaalada skambala madaxda ayaa waxaa kaloo ay bogaadiyeen guulaha ciidamada xooga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay kasoo hoyeen howlgalada xoreynta iyo dagaal ka dhanka kooxda argixisada gaar ahaan kooxda al-shabaab oo laga saaray deegaano no, rwaxaan hoosta laga xariiqay e qarannimada madaxabanaanidas siyaasadeed iyo midnimada soomaaliya ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxda shirkuuga socday ee kambala shirkan oo muhiim u ahaa xasilinada iyo nabadgelyada soomaaliya ayaa waxaa martigelinayay madaxweynaha dalkaasi uganda yo weri masefani waxaana ka qayb galay madaxda eka kala socoto dalalka ay ciidamadu ka joogaan ee soomaaliya burundi jabuuti etoobiya kiya ghaddaba shirkan ayaa waxa ku soo aadayaa xili ciidamadii soomaaliya dad badani ay qabaan in shirqoollo lagu baabi'inayo ay u dhigahayso dadka ka hor imanhaya qarannimada soomaaliya oo dalkaisutaga imaaraadka carabta ugu horeeyo ayadoo taa bedelkeeda ciidamo caloosoodu shaqeysa ala lagu bedelaya ciidankii qaranka soomaaliya ouleeyahay dalkaisutaga imaaraadka carabta taasi oo waxyaabaha warbaahinta loo sheegahay ka hor imanhaysa shalay ayay ahayd markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya uu si cad u sheegay in qarannimadii soomaaliya hadday noqoto ciidankii amniga sirdoonkii ciidankii xoogga dalka milateriga soomaaliya guud ahaan hay-adihii amniga iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii intaba loo gacan geliyay dal shisheeye oo isdaga imaaraadka carab taasi oo halista iyo lidiga ay ku tahay qaranimada soomaaliya intaba e maaragtay uu si cad u sheegay

ay door bidaan inay qarannimada u shaqeeyaan laakiin haddii danaha ee shaksiga mar walba laga hormaray sida la rabo iyo qaranka la rabo iyo in awoodda hadaba wix kasoo biro muurahaasi o dhan qaybaha kale barnaamijyad a kula socnaysa intaas barnamijkaaskusafeaam